kuwani waa kooxda gurmadka ee Carl Finsen. Ciidamadani waxay ka kooban yihiin minawaaro iyo maraakiibta kale ee dagaalka. Qorshuhu wuxuu ahaa inay booqdaan Australia, laakiin hadda waxay u shiraaqdeen galbeedka badweynta Pacific, halkaasoo ay dhowaan dhoolatis kula sameeyeen ciidamada badda ee Kuuriyada Koonfureed. Minawaaradani waxay leeyihiin awood weyn oo military, waxa kale oo ay leeyihiin quwadda lagu soo rido gantaalaha. Madaxweyne Trump ayaa Beijing u caddeeyey isbuucii hore inuu tallaabo gaara qaadayo haddii xal la waayo. Mabdi'iisuna waxa uu ku cad yahay gantaalihii lagu duqeeyey Suuriya. Haddii aad ka xadgudubto xeerarka caalamiga ah, haddii aad dhowri weydo heshiisyada la saxeixay oo aad jabisid, haddii aad ka soo bixi weydid ballanqaadyadii aad samaysay, iyo haddii aad khatar ku noqotid deriskaagaba. Gantaalkii ugu dambeeyey ee ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi ayaa ka dhigay barnaamijka gantaalaha ee Kuuriyada Waqooyi mid keena isbeddel degdeg ah. Macluumaad laga helay sawirada satellite-ka ayaa dhaliyey tuhun ah in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabinayso hubka halista ah. Maraykanka ayaa cabsi ka qabay in Kuuriyada Waqooyi samayso gantaal gaarsiin kara hubka halista ah dhulweynaha Maraykanka. Pyongyang ayaa sheegtay inay ka cadhootay daandaansiga iyo dhoolatuska ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed oo ay ka baqayaan inay u diyaarinayaan duulaan. Imaanshaha Kuuriyada Koonfureed ee ergeyga Shiinaha u qaabilsan hubka halista ah ayaa soo dedejinaysa doorka diblomaasiyadda ee xallinta dhibaatadan. Labada dal ayaa isku raacay in tallaabo adag laga qaado Kuuriyada Waqooyi haddii ay fuliso baaritaan dheeraad ah.